ayagoo aan ka hadlahayo xaaladaha ka jira maanta degmada Jiriiban dadka maanta soo guuray oo tabaalaysan biyo yarida haysa oo biyihii ay yihiin biyihii waxay ku dhaansadaan oo ku baabuurta ka siiyaan ay waayeen ayagoo meelo fogfog fadhiya ayagoo nafci uu yaraaday biyihiina yar yihiin biyihii markay yar yihiin haddee sidii loo laga rabo degmada qurbajoogta wax kastaba waxa taakula laga rabaa waxa laga rabaa tashada laga rabaa waxaanu ka rabnaa biyaha in loo dhaansho in biyaha loo soo dhaweeyo in biyaha laga cawimo xooluhu wax la garanayo ma leh waa xoolo la soo raray waa xoolo soo dagalkacay waa dadkii oo dhan baa isku buurtay nafac jiraana ma jiro in meel kastaba laga taakuleeyo baan waxaan codsanaynaa oo kale caafimaadka xaggiisa xoolo buka iyo wax kastaba waa jiraan iyadana inaa laka cawimo waa rabnaa dadku waa jiran yahay oo iyadana taqaadiirtii iyo dawooyinkii iyo in la soo badiyaanu rabnaa marakana digta waxa loo taagan yahay biyaha digta loo taagan yahay meesha biyaha in loo qaado in baabuurta laga baxsho biyaha in loo qoonteeyo dad caqli leh oo degmada ah oo waxgarada oo gudoonsho leh oo gudoonsho ku-xigeen leh oo odayaal maljaca leh kaliya meel laga ururi karo maaha baahin baa laga rabaa dadka wax odayaasha jooga iyo kuwa ka baadiyaha ka imaanaya in wax lagaga daraanu doonaynaa waxaan doonaynaa in laga tashado waxaan doonaynaa hawdka iyo meelaha kan hadda nafta lala aaday oo biyo la'aanta ka jidho in kulli la taakuleeyo in biyaha wax laga siiyo in biyaha loo qayliyo qurbajoogta iyo kulli inay soo qadimaan inay soo cawimaan walaalahooda tabaalaysan sidaasaanu doonaynaa sidaasaanu rabnaa sidaasaanu caqli iyo gudoonshaha iyo degmada iyo kulli iyo caquusha baadiyaha ka imaanayso ayaga laftigooda dhulka kala yaqaan siday kala yihiin ka warqaba sida loo kala liita ka warqaba ayagana in ciidamada lagaga daro waxgaradka lagaga daro intaasaanu doonaynaa hadalkii waa badiyey waa soo ururinayaa assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu waa idin salaamayaa dadka islaamka waa salaamayaa salaanka bacdi waddanka waxa ka jira abaaro meelba saameeyey dadka saameeyey duunyada saameeyey baa ka jira waxa ka jira biyala'aan baa ka jidha gaaja ka jidha haddii hawdka laga soo guro xoolo ka soo kacay ay tahay iyo haddii degmada tahay ilaahay baa caawimo leh in arrintaas maanta isku taagtaan naga caawintaan baanu rabnaa waa idin salaamayaa waxba hadalka badan taramaya assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waxa ka warantaa xoolihi ka soo kacday iyo aaga xooluhu joogaan sida lagu yahay aaga anigu aan ka soo kacay anigu nin reer miyaan ahay xooluhu markii hore waxay aadeen degmada Jiriiban ka hoos haatanna dadkii waa iska soo beertay hawdkan Jiriiban ka koreeya degmada ka koreeya ilaa balbus ilaa si madaxoolihii inta wadada ay daadsan yihiin inta ka koreysay daadsan yihiin dadku dad baa haysan ninka booyada dhaansanaya waxa la oranayaa xooluhuna ma aroori karaan ninka booyada dhaansanaya waxa la oranayaa lacagta soo hormari mana dhaansan karo xoolaha khatar waxay ugu jiraan maanta cag dadkuna wuxuu badan yahay guurto sidaas baa jirta haddii waxba idin sheegmayo waxay la tahay aduunkana waa dareemi karaan sida wax u jiraan ama waa naga warhaysaan waddankan anoo kan
aanu ka nimid hawdkan hadda ka koreeya waxaanu ka nimid degmada Jariiman xoolo hadda ay u gudbeen tabaalo badan baa ka jirta dad waxa jira aan biyo dhaansan waayay dad waxa jira dabka ka seexday sidaas oo kale wax u jiraanin haddaanu warka intaas aanu ku ilaynay arinta inaan naga soo caawintaan baanu rabnaa ilaah baa caawimo leh warka intaas assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh abdi warsame maxamed jaamac waxaan joognaa ceelgows waqti baa iska jira booyada biyaha awal waxay ahayd $12 haddana waxay maraysaa $55 sida la aligeed waqti baa iska jira abaara alxamdulillaah ilaahay baan ka sugaynaa waxa way raxmad iyo barwaaqo sidaas baan sheegayaa anigu Cabdullaahi Cabdi Khaalida waxaan ka warbixinayaa waxyaalaha ka jira deegaanka waxa ka jira biyo la'aan aad iyo aad u ba'an ceelkii oo goof noqday biyo la'aantaas oo waxa weeye in badan waxa weeye dadka booyadu hadda ay marayso 50 iyo waxa weeye hadda booyadu magaalada gudaheeda hay oo la kala siisan jiray $10 $12 kala siisan jiray oo hadda 50 iyo sii marsa booyadu meelaha fogfogna 300 iyo ay marayso iyo wax ka sii dheer sidaas oo waxa weeye aadka biyo la'aantaas uga jiro wadankii iyo xoolihii iyo wadanka la isku soo hayaamay oo xoolihii iyo wadanka oo dhan joogay degmada Jariiman kulli maanta ay saaran yihiin waxaas oo jiro hawlahaas oo aad iyo aad u jira waxaan waxa weeye ilaahay ku roon yahay wixii waxyaalaha biyo la'aantaas iyo hawlaha jira wixii gargaar ka qaban kara intii muslimiina iyo intii kale oo hadda gargaar ka qaban kara uga gurmada ka dhah waxaan rabnaa in loo kaga gurmado oo laga qabto wixii laga qaban karo insha Allah ilaahay baan ka suganaa wax wanaagsan